بلود بوجود اينو برعدي سومريو الهي بوجود اينو برعدي سومريو قلوب تودينو الهي سكهانو شيطان كدحغلينو الهي كدحسارو شيطان كدحغلينو الهي كدحسارو عيد كستو اي مسؤوليات كسارنت هي انو الهي كو الهاميينو مصلحتودا كشقايو مصلحتها ومدينو كشقايو مصلحتها ومدينو كشقايو قف كستو الدور كله او مصلحتها كشقايو الهي وحنو ويدينينا إنه ثواب كيس وينيو خير كم أقبضني نكون جزيو إنه إلهي أبارك هذا الجنة كرديو إنه جنة الفردوس إلهي وبدنا إلهي ودي سنينا وحن لنا هاي أرنت نوكلة لبقى يبغى بوقع يسمى إسحاق روح هذو كشقيو أو إصلاح ذات البين هذو كشقيو وحيلا يا وحك خير بدن صلاة إيه صنك هذو كشقيو إفساد كنا دين تيس أي حير ميسا النبي عليه الصلاة والسلام حكمت المامي حالقة إن يتهي إفساد ذات البين هي الحالقة وحي حير إيسانا والدين أو أي روح قلبي إيساك سارة إيساك إلهي قلوبة الدين تهما وصره قلوبة الدين إلهي هنوغلي إلهي عدر رد الجراحي إنك سارة إلهي أولاد نوصوبي أو أهل كنوصوبي أو ملاحظة إلهي نوصوبي من لنا انت بدل سوماليد وحان مرينا يا حبارك كي قناني وحان لنا اله ما يحل نو حاجي كو وفي يعني اله ما نحن وغدي اله ما يحل كو انه انا نو حاجي بان ورنينا لكن دبد اله كتراتان الى دبدان كو دتور ميناي كلينا لهينا حاجيو كلينا لهينا سوبيو الهي ودد توسن هينا وريدو وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم حداد كو سفرت ودنك غديسا وحان لا كلميسا عبره waxa ku kordhaya garasho waxa xaqiijinaysa oo leeyahay dadka dhulka xagee dad uga doona waxaan aad u safri jiray waliba habeenkii 254 km oo dhoble iyo u dhaxeysa Haskamboni dhulka inta leeg masafada laga dhigay markii la isku celiyo 30 km ma dhana ee raad arkayso wixii raadka dhaama dhaafay waa cidood uga raadkeed baa arkayso dad iyo xoolo min raadkooda ma arkayso maanta dhul baan ka hadlaynaa la isku laynaya dhul baa la leeyahay waa laga hadlayaa daaqsin baa la leeyahay waa laga hadlayaa ma joogna xilligii xoolaha badan dadku haysteen xataa ee loodu ay badnayd ee 3,400 oo neef laga hadli jiray way dhammaadeen xoolihii waad garan karaysaa markaa maanta waxa la isku haysan karaa muxuu yahay waa wax qadar dadba ilaahay waxa la dacay inay ku dhintaan kuwana ilaahay waxa la dacay inuu ku cadaabo kuwana ilaahay waxa la dacay inay nabad marka dambe ku gaaraan waa rabnaa waxaan u malaynayaa wacdiga culimadu wuxuu ku soo ururayay hadday 200 islaayaan in la dhexgalo hadday mido diidana tii diida hal isugu tooda gacmaha laga qabto labada qolo waa la hadlo waxaan u malaynayaa goori goori baanu arkay qolada sare soo ro waa la hadlo culimadana waa la kulmay waanana isu keenay culimada iyo kuwa kale shirkan maanta dhammaystir ma aha laakiin waxaa lagu dhammaystiri doonaa meesha shirku uu ka socday ee waxaan maanta halkan ugu qabannay inaan tusno isu keenno kala qayb galo aan u sheego wixii hadda laga bilaabay inaan anigu ahay qofka toos ugu xidhan ee qolada dhexdhexaadinta ku jirta aanaanu ahay qofka saddexaynaya oo gacmahaan idin qabanayno oo ma dul qaadanayno qof soomaali qof soomaali intuu ku duulo inuu dilo oo dhiiggiisa barnaysto waxaan rabaa inaan idiin sheego oon idiin sheegnay inaan la aqbalaynin haddana ay hortiina ka sheegeen labadii ugaasba dhanta ay leeyihiin iyo ujeedadoodu waxay tahay dhulka ilaahay baa iska leh dhulka ilaahay baa iska leh qof walibana wuxuu ku tabcaduu ku leeyahay intuu ka noolaystuu ku leeyahay wuu inaga badan yahay cawramala iyo harti maanta haddaan weydiiyo war idinku haddaad maanta kala joogtaan ood kala xeeladaystaan oo cabsiida kala dhex gasha car ii sheega baadidii geel iyo xooluhu lo'da iyo geela iyo dhirgaha iyo weynuhu xaggee aadayaan aan idin weydiiyey waxaa haddana ii sheegay baadidii intay tagtay
oo laga daba tagi waayay in nirgihi uu libaaxa cunayo oo meel cidlaha ku dhibayaan yaa mas-uulka ah neefka meeshuu shalay daaqi jiray intuu aaday oo nirigti u socon weyday oo libaax cunay ku baabee baahinta dembiga ay yaa ka galay dembigaas waa su-aal isweydiin cidda ka gashay waayo bal idinku kala xeeladaysateen kala istaagteen xoolahay cidda celinaysa iisheega waxaan maanta halkaan u imid oo aan isugu kii yeelay oo beesha iyo culimmada dhexdhexaad ku jirta iyo beesha dhexdhexaad ku jirta intaba aan u sheegay inaanan mar dambe laga gacan laaban doonin cid kasta oo dhibaato wadana aan gacmaha ka qabanayna haddii la ayna taasaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado iyadoo labada qolaba ay iga ballan qaadeen oo ilaahay horti ay ku ballan qaadeen inay wanaagga ka shaqaynayaan oo xumaan intaa ay kaga agtahay weliba si niyadsa labadaba ay uga hadlayan ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna eexna geelinin ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna xumaan inaanu waxaysan inuunana gelin wax igu kalifi karaana maanta ma jiro soomaaliya iyadoo idiin sheegay dhulku intuu la-eg yahay iyo intay la-eg yihiin ee dhulku si ugu weyn yahay yaa haddana dhul laga hadlaya oo dhul la isku laynaya oo goof baa laga waxaysanaya dowladda soomaaliya markay burburaysay 80-aadkii waxaa jira goobof la sharciyeysan jiray goof wax goof la yidhaahdo yaa lagu leeyahay dowladda agsi moo leedahay haa goofkaa soo sharciye waa afartan waa konton boo 80 boos buu noqon afartana ninkii goofka iska lahaabaad u sharciyeen afartan adaa sharciyeysanaya waxna waa u yaracay waa dhulka la dayrdayraya la waxaynayo waxaa ilaahay maadii agsibaayay naqshad baan haddaba samaynay meel waliba beer bay noqotay oo geedihii baa la jaray oo dhulkii oo eber laga dhigay oo waa la xaalufiyey oo waxaa la yidhi wakaasoo nin waliba goof buu sii jiidaya waxaan leeyahay harti iyo cawramo leh nin kasta oo dagaalka ku dhintay dib u fiiriya hadduu cawramalo ahaa hooyadii waa harti seed gabadhu qabay waa harti seedigii waa harti hooyadii bay dhaleen habaryartii bay dhaleen aabbihii bay dhaleen hadduu harti yahayna intaba intaasuu maraya waayo cidda asayda loo xidhayaay waayo hooyada ooyeysaay waayo aabbaha gablabayaay waayo gabadha walaal waayeysaay iyagii unbay dib ugu noqonaysaa marna lagama yaabo inay hanabeen meel kale jiraan maxaa sababaya marka ma garan karayo wax dan ah oo isu geynaysa ku dagaalami karaan waxaan rabaa saaka inaad qaadataan dhulka ilaahay baa iskale qof waliba intuu ku noolaystuu leeyahay guddida waa la dardaarmay iyo culimada labada qolana waan u sheegay laangooyada dhulka la oodayo waxa badan ee la jiidayo waxa la isdaba xaaqayo ha la joojiyo ha la joojiyo baadida waan dhammaynaynaa insha allahu sababto anaa qayb ka ahaada guddida arrinta ku jirta anaa siyaasi kaga jira baadida lo'da leh ee geela leh ee la garan karayo inuu qofku baadidiisi ka daba tago qof waliba baadidiisa ha doonto dowladdaa mas-uulka ah ha doonto baadidiisa isagoo qori wadanin ha doonto qofkii qof baadi wada dila ee dhib u geysta baadi doonaya waxaad ogaataan amaam allaahi inaan intaa hortiisa markhaati u gashanayo inaan meel allaaliya meeshuu gala aana kaga hari doonin oon ku raadsanayo oo aanaan aqbali doonin nirgaha ku dhimanaya labada reer dhexdooda ee qofkiila ilaan xooluhu cawramalana ma aha hartina ma aha caqligay yaqaanaana waa saacaddan oo kale meeshay daaqi jireen ha la doonto baadida ha la isdhex socdo isku mid baan nahay meelba kala jiro deeqa wuu inaga badan yahay isagaa inaga badan waxaan rabaa inaan ballantaa ku galno hawsha iyada ah inaan joojinno intaa inagaga koobnaato beeshii ku jirta iyo culimada aan ilaahay u barina inuu u fudaydiyo labada beeloodna aan walaalaha ah oon cidi kale xigin
oo cid u dhaxayni oo hadda labadii ugaas isgara fadhiyaan oo xaaji cabdu baadda oo halkaa ka fadhiyo inay ilaahay uga cabsadaan qaadaana mas-uuliyadda annana aanan mar dambe aqbalaynin inay sidaa wax u sii socdaan haddaan shalay ka gaabinaynin haddaan ka warwareegaynin haddaan wax ilaalinaynin walaa akhaafu illaahi lawmata laahi kama cabsi qaba maanta inuu qof wax iga sheego bale inaan gacmaha idinka qabanno oon tii diida gacanta qabanno idinkoo labaduba aad dhiibateen hogaanka ilaahay baan ugu dhawaanayna ilaahay baan ugu dhawaanayna ummadda soomaaliyeed sidaa markhaati ha ka noqoto soomaali guud ahaan waxaan leeyahay war ha la qaata mas-uuliyadda la leeyahay war dhulkan la isku laynaya waxaan maqlayay ceelasha biyaha yaa dhul la isku haysaystay waa inaga badan yahay dhulku dhulku waa inaga badan yahay soomaaliyay dib u xisaabtama intii inaga dhibatay waa inagu filan maanta dhimasho dambe uma baahna cidcid meel ka kicin kartaana ma jirto cidcid meel geyn kartaana ma jirteen soomaaliya aan dib isugu noqono oo aan garanna waxa inoo yaalla oo mid mas-uula iyo mid siyaasiya iyo mid dhaqana iyo hooyada iyo gabadha ugrayda iyo ka agoonta intaba intii loo danay aan garanna waxa ina hor yaalla maanta waxa uu yahay wax ka culus baa ina haysta dhibaato badan baa ina haysta cudur baa jira karoolo la yidhaahdo oo kuwii waaweynaa dowladihii waaweynaa wax sheeganaya xataa xalkiisana yihiin kaasaa yaalla duruuf kaloo inagu xeeran baa jirta dhaqaale xun baa jirta jahli baa jira waxaasoo dhan baa u baahan inaan la dagaalanee ka inaga dhexdeenna aanus aan ka soo noqono labadaa beerood saa isu dhex fadhidaan ee dhinaca u fadhiisateen u fadhiya waxaan rabaa ama maalin dhaafaan idinku imaado ama maalinta ugu horeysaba inayna muddo dheer inagu qaadeen afka inaan af jaro waxaan rabaa labada ugaas halkeen inay soo istaagaan oo ballan kula galo inaan hal mid nahay u hoggaansamayno waxaa nala yaalla aan qaadanayno waxaa noo jira aan qaadanayno waxa aan dhexdooda ka samaynayna ilaahay aan ku raaligelinayno oo naan dankaa ka lahay soo istaaga labada ugaas waxa aan ku ballamaynaay ilaahay baan dheex uga magan galay ilaahay baan cadaalad darro uga magan galay waxa idiin yaallana ee hortiina yaallana maanta waa waxaad arkaysaan waxaan rabaa inaan kulligeen ku kaalmayno oon ku caawino halkan soo istaag kulligeen inaan ku kaalmayno oon ku caawino oon ugu ducayno oon ilaahay u barino oo culimmaduna ay markhaati ka noqoto in ilaahay intaa wixii dhiba inagaga hayo waxa aan sugnaano ay noqoto innagoo israacana reerihii la wada dhex maro suuqa la maro waxaa jira nin aan nabadda daniba ugu jirin kuwa aan nabadda dani ugu jirin gacmahaynu ka qabanaynaa waynu habaaraynaa oo gacantaan qabanaynaa oo waan soo celinaynaa oo waan keenaynaa intaaba ku samaynaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkaa inuu inaga qaado ilaahay aafadaha inaga qaado ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankaani xaaladiisu marba kharibay sii gelaysaa inuu ilaahay kuwa mas-uuliyiintaana ilaahay loo hagaajiyo waddankaana nabad ilaahay uu ku soo celiyo ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas dhibaatadu kala dhex gaadhay ee maanta aan meelay kale jiraan jirin inuu ilaahay dib isugu soo celiyo qulubtooda cid kasta oo xumaan uga faa'iidaysatana ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka qabto aad baad u mahadsantihiin labada ugaas waxaan rabaa anigoo mas-uula oo ilaahay halkan maanta uu mas-uuliyad iga saaray inaan ballan idinkula galo sidaan shalay mid walba gooni uula hadlay hawshaas in la afjaro dadkii aan dhex orodno la galo baadida la daayo dadkii la isu keeno ardaalka aan iska wada qabno intaa ballan ma ku galay ballan aad baad u mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh